waxaan leeyahay afku wuxuu u baahan yahay baahi badan uu qabaa, mid erayo ku zaa'id uu qabaa, mid erayo ka dhiman oo in lagu daro uu qabaa, mid in la ogaado xaraf kasta oo afka hooyo ka mid ah inta jumlo oo isugu dhaco iyo hawsha uu ka dhex qabto luuqadda uu u baahan yahay, baahiyo badan uu qabaa. Waxaan rajaynayaa guddigan haddii la sameeyo inuu noqon doono guddi horumarineed oo arrimahaas oo dhan sameeya insha allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynayaa dadyaawga shaqo kule arrimahan oo u ehelka ah inay akademiyadu ku casuumi doonto, qaybna ka geli doonto sida golaha agwanad oo kale, akademiya goboleedka af soomaaliga oo kale, haweenka qaranka oo kale oo ah muxuu ahaa buddhigaha af soomaaliga, dadka reer miyiga ah oo runtii weli ku dheggan muxuu ahaa ereyada maguuraanka, cilmi baaris fara badan oo laga sameeyo arrimahan. Waxaan rajaynayaa arrintaano inay noqoto bilow fiican, korna loo qaado, la isuguna tago. Hashaane hal nin dibri karo, nin keligiis iyo koox iyo akademiyadu keligeed ay dhulka dhigi karto inay tahay ma u malaynayo. Waase arrin u baahan in laysku daro juhdi iyo awood qaran. Haddii aan awood qaran la helin, waxayna dhammudhaan dabagaalay noqonayaan. Waxaan aad muxuu ahaa iyo aad muxuu ahaa guddoomiyaha jaamacaddu oo maaragtay afka ku dhuftay in aan muxuu ahaa wax ku barano afka soomaaliga. Aniga 7 sannadood aan waxaan raadinayay jaamacadda af soomaaliga wax ugu barta. Qolo kasta waxay leen ingiriisian ku baxnaa anaga. War ingiriiskaada mogeyaan oo ingiriisa shaqana kama rabo, lacagna kama rabo, waxna u doonan maayo, adeer waxaan u baahanahay inaan ogaado waxa meeshan jira. Adiga muxuu ahaa 2 sano ka hor aan ku guulaystay arrintaas. Marka arrinkaasna muxuu ahaa aad iyo aad in muxuu ahaa guddigan af soomaaliga ka shaqayn doona haddii alla yidhaahdo, oo afka waa laga shaqeeyey, yaanan hilmaamin raggii afkan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, wax alla waxay qaban karaan ay qabteen, kaalintoodii guteen, waajibkoodii wax la eg ay qabteen, intay kari kareen ay sameeyeen. Annaga waxaa naloo baahan yahay in aan samayno annaguna bal wixii aan kari karno iyo waxa aan samayn karno. Akademiyadu inay nogu horkacdaan hadda iyadii dawli ah aad iyo aadan u soo dhoweynaynaa.